walaalayaal afartii maalmood oo la soo dhaafay waxaa socday hadallo la leeyahay shirweynaha wiye ayaa Muqdisho ka dhacaya dadkii markii su'aalo ayay nagu keenay ay leeyihiin war shirweynaha wiye xagee ka dhacaya muxuu isku saabsan yahay annaguna wax wara uma hayno haddii aynu nahay golaha hoggaaminta beesha Habargeys haddii shirweynaha wiye la soo wacayna meesha Soomaali ama Muqdisho haddii la ilaahay Habargeys ka joogto waad garanaysaan midda kale waxaad la socotaan Habargeey inay muddo 4 bilo 3 bilo ay fadhiday magaalada Xeebeedka Hobyo kula soo dhisatay maamul metela oo masiirkeeda ay ku aamineen oo ku metela shirarka iyo waxyaabo ka soo Habargeey muradkeeda ay ka leedahay golahaas la soo dhisay oo Habargeey metelaya anigu gudoomiyaha ku xiga baan ka ahay haddana kusumihii gudoomiyaha uu maqan yahay anaa gudoonkii hadda jooga anoo marka golihii iyo gudoonkiiba ku hadlaya waxaan u sheegaynaa ummada Soomaaliyeed iyo dadka reer Muqdisho dhan inaan shirka la sheegay oo shirweynaha weel lagu sheegayo aynaan wax wara aynaan u hayn wuxuu yahayna aynaan la socon meel uu ka dhacay aynaan ogeyn cid nagu soo wargelidan ay soo jirin intaas inaan ummada soo gaarsiino ayay weey ujeedadeedu muhiimadeedu waxa weeye way jiri jirtay afar nin inay inta meel shir ku qabsato ay yiraahdaan beel heblaa ayaa maaragtay arintaas shirka halka ku haysata dhowr iyo tobankii sano u dambeeyay waa nin magac hawiye sheegtay jiri jiray oo hawiye jawaan ugu jiro oo hadba meesha uu rabo ag dhigta waa jiri jiray malaha waxaan isleeyahay waa kii afar qof oo helo kale annagu marka arintaas hadaan hoggaankii Habargeey nahay lama soconno war uma hayno meel uu ka jiro nagula soo wargelin wax kala culus xagala geel wax gunti la geliyo ka weyn baa la yiri waxa weeye hawiye shirkiisu saa uma fududa afar nin iyo saddex nin wax ku fudud yahay ma aha masiirka hawiye waa weyn waa ugu baaqaya hawiye inuu ka tashado howlihiisa gaarka inuu ka tashado oo amnigiisa ka tashado oo gobolkiisa ka tashado oo amnigiisa ilaashado waa ugu baaqaya laakiin anuu ka war uma hayno mar haddaan saxaafadii waxaan uga faa'iideysanayaa maalmaha waxaa socday olole colaad la huurinayo ayaa socotay Muqdisho colaad way ka soo daashay waxaan leenahay colaadaha xildhibaanada danleyda iyo dad gaar ah ay huurinayaan waxaan ka codsanayaa in la joojiyo colaada colaad dhibkay keenaysa waa naqaan walow aan siyaasi wax dala uusan ka lahayn wax dala uusan dhibaatada dadka soo gaar uusan ka lahayn waxa dantiisu ay tahay inuu waxa uu doonayo helo haddii malaayiin ku dhibee wax dala soo kabale waa in malaayiin ku dhibataa wixii inuu helaa muhiim ayaana waxaan ka dhigaysay idaacada saxaafadda ka dhigaysay nin oo Siiriyaan oo jooga caasimadda Faransiiska Paris ayaa hadlayay wuxuu yiri waxaan ku noolaa jirnaa sida boqorradu u nool yihiin u noolaa jirnaa haddana sida eeyuhu u nool yihiin u nool lahayo waxaana noo geysay wuxuu siyaasi dan leh waa mid anaga nahaysata saddan sano siyaasi dan leh ayaan ka hoyalaan rag waxaa jira carta kasoo bilaabay xilkoodii weli haysta ilaa carta xilbu haystay xildhibaan wasiir senator ayuu haystay haddana weli waa rabaa hadda ugu waayana adduunka inuu wacdaa uu rabaa war dadka nuucaasu war ma galo war dad yahow war qax ma galno war jiingadaheed wax ma celi karaan war waxaa idin ka codsanaya dadka inaan wax iska dhahno ayagana waxaan ka codsanaynaa kuwa sharta wada iyo kuwa cidna aan kala saarayna ma jirto waa kuwa danlaho dhan waxaan leenahay arintaas waxa danlaho ka wada hadla ciddii danlaho ka wada hadasho annagu ma ogolin dagaal ma qaadanayno mana iloobayno dadka dagaalka nagu wada waa naqaan iyo dhibaatooyinka meeshay jiraan oqoyahanaa loo jooga waxaa loo jeeda garad baa loo joogta dadka danta leh kulli liis baa laga qoraya war maxkamadda adduunka in la isu kigiyo haddaad la rabin naga daayo colaadaha iyo dagaalka dhibaatada aad ugu wadaan nin dan lahow naga daa annagu gaar ahaan haddaan Habargeey nahay annagu hobyaha ku soo heshiinay annaga isku soo cafinay ummadihii kale ku cafinay annagu lahana la cafiyaan nidi inaan dagaal faraha ka qaadno oo nabad u jeheysano ayaa ku soo ballan golal loo soo dhistay maanta in la yiraahdo waa warey qabtoy celiyoy kiciyoy maanta kuma jirno nabad qabato waxaan kaloo leena nin baa yiri baa la yiri waxaan la yaabay dudur aboora dhisay haddana cadhuufsa ku dhisay haddana habeenkii u dhisay war waxaan la yaabay kuwa Habargeeyta oo qayliya oo u qayliyaya ilaahu hebel wax siiyo waxna siiye war in sharti aad bilowdo oo balaayo aad waddo oo ummadii aad rugto haddana aad wixii ka soo baxa aad helayn quba yahay xaqad u socota.
حاجة أصعبها وما ترى بابي كلية بس كشغلة غيرها نمك ما أنت تاجن أو قيلية أو شير قرط ضابطي أو حلي بنا يا سنة ترى يا شغلة يا ودلال حاجة دلال يجي حاجة ودلال كويل هبرجيركو بتشيران وأنا ما كقرية هبرجيري وحدي لأن هاي نبض ما كوس صوب بلناي إهلي ما كوس صوب بلناي صوبال إنا دولنا كوس صوب بلناي بلنا كي جينا كبحن بلنا كي جينا كبحن نبض دي عن سوق عالني دو ومضي عن كسوق عالني وحي عن صوبال أسوء عالني وتشي إنه وحوها هذا الكلام كويل وحوها نحن إنا نبض كديكنو مدة نبض وحي هاد وتشي إنه إنا كبد اللحمان تي شلي إنه لص هريو هاد وتشي ود وتشي ورابوي ومضي أنا سد بحسن يقعد عنده فن لي أنا كسلان هذا بالله لقبته عليه يهرجو يال الجبيني ووح عشان يروحوك من شلان رجع ساعة سبعيني ورجع صحيح وحكي صوت قلي رجع وح صوت صحيح هاي وإذا عناك هلي وعطك الدبيني هاي أي على هرجو يكعيه هرجولي وروح حاس قلها إنه مقبو قلها أنا كوا كيلة أنا جدو كيسية قاله الشراء أفرليا شلا أحرمها صو كشرة مقدشو كشري قميصنا الدبو الشريا نكي صو ربا وركاس يلو شري إن كله وتل شوهير أيو قميص أنا كشريا شلا لو كشري أريبها ضل كصعدوا وكشريا وحاصوا وكصعدا هالكاس وح جلها أفكي سكو هالك أنا لجدوم كواي وحان ساكي دي عدين يا إنا نتجعل هدلها برجين هتجعل أي ناس شق كلها عد أنا كجرب سيرين أي سيرين كوا وحاسكو هيسان إلى كيشيا وحاسكو هيسان وح أي نوع سر ريان وح أي قرتر وح قرتر يكويشيا أنت أسأل أسوي شيء هنا إن أنا الدجال ييلين إن أنا شرها ويوك حوضت أنا ضل أنا وح ورقه هينين ضلنا عينا كلا هين أنت الصومالي وين غير بدو شيء أنت أنا جاق بصدى وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Premier Wallet وابليكيشن عصوب أو كوكان Premier Bank فإذاين كPremier Wallet وح كمدة وادسكدي وانجلين كرتا أديجو جوجا جوب تابا دت كان أكون ككل هين بنك Premier وأي سكدي وانجلين كران Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet